xaflada qalinjabinta dufcada afraad ee jaamacadda sayniska iyo tiknoolajiyadda ee Samsung University ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ku dhawaad 250 arday oo dhameystay darajada koowaad ee jaamacadda kana baxay kulliyada kala duwan ee jaamacadda ayaa maanta shahaadooyin lagu gudoonsiiyay xaflada. Munaasabad oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyay ayaa waxaa ka soo qaybgalay marti sharaf kala duwan oo ka socotay bulshada qaybaheeda. Waxaana dadkii halkaas ka hadlay ay ardayda u jeedinayeen dhiirigelin iyo hambalyo. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Maxamuud Maxamed Xarbi, waxaana talooyin uu u jeediyay ardayda. Waxaa sidoo kale uu sheegay in jaamacadda hadafkeedu uu yahay soo saaridda dhalinyaro tayo leh oo hogaamin karta mustaqbalka dalka. Maanta waxaad ku soo biirteen aqoonyahanka Soomaaliyeed ee dalkaana adinka iska leh adinka ayuuna idin sugayaa. Waxaad ka miro dhaliseen safarkii dheeraa waxbarashadiina oo aad soo gabagabayseen qaybtiisii hore. Waxbarashada ma dhammaato, runtii waxaa idin sugayo in khibradiina, aqoontiina, xirfadiina iyo skilliskii aad yeelateen aad waddanka ugu adeegtaan si aad uga shaqaysaan hadafka ah Soomaaliya in ay noqoto waddan isku filan. Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha midowga jaamacadda Soomaaliyeed Daahir Xasan Carab, waxaana ardayda uu kula taliyay in waxbarashadooda dalka ay ugu adeegaan. Ardayga marka uu waxbaranahayo waa iska garan kartaan hami iyo wuxuu leeyahay ujeedooyin asaga u gaara. Hamigaasna waa waxa qofka bini'aadamka haddaanu ku nooleyn oo rajo iyo diilo ku nooleyn qofku meelba ma gaarayo. Marka waxaa la rabaa hamiga aad leedihiin adinka oo waaqica ku nooshihiinna tixgelinahaya inaad hamigiina saa u gaari lahaydeen aad ka turjuntaan. Waxaa kaloo laydinka rabaa mar walba inaad maskaxda imaanka aad ku haysaan inaynan ujeedadiinna koowaad aysan noqon saa adduunyadan aad macaash ugu heli lahaydeen ama aad xoolo badan aad u kasban lahaydeen. Waa inay noqoto dad akhlaaq leh, dad karti leh, dad aqoontooda ugu khidmeeya dadkooda iyo dalkooda. Xogayaha guud ee hay-adda IHH Turkey kuna hadlayay magaca gudoomiyaha golaha sare ee jaamacadda Durmish Aydin oo halkaas ka hadlay ayaa ballan qaaday in deeq waxbarasho ay siin doonaan 12 arday. From four faculties, first three successful graduates. Afarta arday ee ugu horeeso afarta fasal oo markaasi noqonaysa 12 arday markii la soo geeyo waxaan ku abaalmarin doonaa haddii ay guuleystaan scholarship ama waxbarasho lacag la'aan ah aan ku siin doono dalka Turkiga. Waxaan u rajaynaynaa qof walba inuu guuleysto. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri oo isna halkaas ka hadlay ayaa ardayda hambalyo u jeediyay. Waxaan rajaynaynaa in hadduu Ilaahay yiraahdo horumarka jaamacadda hadda ay sameynayaan iyo dadaalkaas in ay hore u sii wadaan ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaanna waxaan idiin rajaynaynaa inaad guulaysataan. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo jaamacadda Zamzam iyo madaxdeeda. Waxaan rabaa inaan dhaho ardayda Soomaaliyeed ee maanta qalinjabisay guuleysta. Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.